maamulka degmada warta nabadda way hoggaaminaysa gudoomiyaha degmada Seenab Xaabsi ayaa xaflad hambalyo iyo dhiirigelin isugu jirta xarunta degmada uu qabtay ardaygii kaalinta koobaad ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda kaasi oo ku soo barbaaray kuna waxbartay degmada warta nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydii Khaalid oo kaalinta galay wax la baratay, maamulka iyo macallimiintii waxbaray maamulka degmada, kan gobolka Banaadir, iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada warta nabadda oo munaasabadda soo agaasintay ayaa Khaalid ugu hambalyeysay guusha uu gaaray degmadana u soo hooyay. Waxaa sharaf weyn u ah maamulka degmada warta nabadda inaad kala soo qayb gashaan kulankan oo aan ku xusuusinayno in aan garabkooda nahay kana warqabno horeyna uga warqabnay dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee degmada warta nabadda dadaalka badan ee juhdiga geliyay aqoonta iyo dadaalada horumarineed ee dalka mid nafeed iyo mid maxaa la yiraahdaa aqooneed intaba oo maanta si gaara kulankan aan ugu xuseeno wiilka eedada u ahay Khaalid Cabdullaahi ee aan maantay ama caawa noogu dugan habeenada kale oo aan leenahay maamu waxaa farxad weyn u ah maamulka degmada warta nabadda kaalintii weyneed aad ka soo hoyday aqoonta guud ahaan dalka Soomaaliya. Basma Aamir gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa u mahadcelisay hooyada dhashay Khaalid Cabdullaahi ee heerkaasi soo gaarsiisay. Sidaad arkaysaan Muqdisho waxay soo saartaa sida Khaalid oo kale oo aqoonyahan ah oo astaan u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Khaalid hooyo macaan waxaan ku leenahay guuleyso farxadda iyo sharafta iyo karaamada aad leedahay ayaan ku wada faanaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinta iyo maamulaha iskuulka Ifton oo noqday iskuulka sanadka 2021-2022 iskuulada dalka gaar ahaan kuwa caasimada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hooyada Khaalid barbaarisay, tarbiyeysay, waxbarashadiisa ku dadaashay, maanta heerkan gaarsiisay. Waxaa sharaf iyo cizo u soo jiiday hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo kuwa Soomaaliya gaar ahaan caasimada. Aad arkaysid maanta u horeysa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir garabkaaga fadhido waxay sharaf noo tahay. Maanta waxaad noo shaqaysay sharaf iyo cizo iyo karaamo. Hooyo waa dareemi kartaa markay cunugeedu aragto si kala ah xanuunka eed taabanayo. Waxaad ku soo korisay dhibaato, waxaad ku soo korisay xaalad adag, waxaad ku soo korisay dalka oo dhibaatadiisa ay badan tahay. Laakiin maanta waxaad taagan tahay waqtiga ku bilaaban lahaa mirihiisi inaad guratid. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay Khaalid Cabdullaahi guusha uu gaaray. Khaalid, waxaan leeyahay hambalyo maadaama aad noqotay role model taariikhdaada inaad ka gasho ardayda aad u fadhiisatay sanadkan sanad dugsiyeedka sare ee waxbarashada 2022-2022 ma ahayn dadaal wax yar ku yimid ama juhdi oo mataqaana waqti kooban ku yimid. Taasi macnaheedu waxaa waaye dadaalaha ugu gaara idinkuna waxaa idinkula dardaarma ardayda kale ee guud ahaan maxaytoole degmada warta nabadda iskuuladeeda daraan iskuulada degmada warta nabadda guud ahaanna shacabkeena Soomaaliyeed inaad dadaashaan si aad u gaartaan maanta darajada utaan. Khaalid, waxaan leeyahay maanta waxaad ka gudubtay darajadii koowaad ee waxbarashada, weli waxaa ku sii dhiman darajooyin kale. Waxbarashadu ma dhammaato ilaa iyo mataqaana laga gaaro godka madamaata waxbarashadu way sii socotaa maraaxil kala duwan ay leedahay. Waxaan ku rajaynaa insha allah mustaqbalkan ka fiican ka wasiir ahaana dhallinyarada amigona waxaan diyaar u ah mar waliba inaan mataqaana qof waliba dhallinyara ay dadaala madal sidaan oo kale aan soo gaara inaan aniguna aan soo garab istaagno aan ku dhiirino anagoo mataqaana ku hadlayo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaantood gaar ahaan dhallinyaradan hadda aan caawa aan kala soo qayb galay madashooda. Cabdiraxmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.